calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid kusoo dhawaada warkaabiin ma calansida media fadlan hadana nagu cusub tahay subscribe saar kumbeelka furdaa wararkii ugu dambeeyay iyo wahabiinimo talaada soo galay suuqdoba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xuk xasaasi ah ka saaray wasaaraha xasan cali qeyr oo beeshiisa ugu dacwooday farmaajo isla markaasina ku eedeyo farmaajo inuu qorsho waaweyn u dhigay isla markaasina uu doonayo odayaasha beeshiisa in ay kala hadlaan farmaajo sida ay xogta ku ogaatay warbaahinta gudaha ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya xasan cali qeyr ayaa cabasho xoogan ka muujiyay ex madaxweyne farmaajo iyo xulufadiisa filla Soomaaliya ayaa cabsi ka qabta in qeyr uu farmaajo kula loolamo kursiga isla markaasina uu ka qaado isagoo adeegsanaya xeelado siyaasadeed oo aragti dheer leh warbaahinta oo loo xaqiijiyay in xasan cali qeyr oo dacwo ah ayuu u tagay dhaqanka ugu sarreeya beeshiisa isla markaasina uu ka dalbaday in ay fasaxaan isla markaasina farmaajo iyo tiimkiisa ay ka daayaan cadaadiska siyaasadeed maadaama farmaajo uu qabo gabar murusada ahi qeyr dhaqanka beeshiisa ayuu la kulmay wuxuuna sheegay in filla Soomaaliya ay dagaal siyaasadeed ku hayso uuna ka dalbanayo in ay fasaxaan si uu isagana isaga celiyo ayuu yiri qof goobjoog u ahaa isla markaasina warbaahinta u dusiyay warkaasi xasan cali qeyr ayaa doonaya in si saafi ah ula tartamo farmaajo waxa uu qeyr ku eedeeyay madaxweynaha muddexileedkiisa uu dhammaaday ee maxamed cabdillaahi farmaajo inuu u dhigo dabinno siyaasadeed kuwaasoo uu tilmaamay in uusan u dulqaadan karin laga yaabay qorsho amni darro inay ku jirto ex ra'iisul wasaarihii hore xasan cali qeyr ayaa iminka ah musharax madaxweyne doorashooyinka la filayo in sanadkan 2022 ay ka dhacdo soomaaliya qeyr ayaa ka mid ah musharaxiinta farakutiriska ahi oo dhaqaale badan u qorsheeyay sidii uu kursiga mar uun ku heli lahaa isla markaasina adduun lacageed oo diyaarsan ayuu haystaa qeyr lama oga arrintani meel ay ku dambeyn doonto hase ahaatee qeyr oo dacwo ka ah farmaajo iyo tiimkiisa ayaa odayaashiisa dhaqanka ugu dacwooday fadlan farmaajo iga leexo aan kursiga ka raadsade dhinaca kale abshir buqaari oo weerar culus ku qaaday farmaajo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare abshir maxamed axmed buqaari ayaa ku eedeeyay siihayaha madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo inuu ku tuntay dastuurka dalka abshir buqaari wuxuu qabaa in farmaajo isagoo ogsoon in dastuurka dalka uu qeexayo dhismaha guddiyada madaxa bannaan oo haddana hareer maray wuxuuna tusaaleyn u soo qaatay wareegtadii ugu dambeysay ee la sheegay inay ka soo baxday xafiiska siihayaha madaxweynaha taasoo lagu magacaabay guddiga adeega garsoorka waa kan farmaajo oo mar kale ku tumanaya dastuurkii dalka wuxuu wareegto ku soo saaray guddi ka mid ahi guddiyada madaxa bannaan isagoo ogsoon in dastuurka ku meelgaarka ahi qodobkiisa 112 uu qeexayo habraaca loo marayo guddiyada madaxa bannaan ayuu yiri abshir buqaari sidoo kale warqaddii ka soo baxday xafiiska farmaajo wuxuu ku tilmaamay mid sharci darro ahay oo aan raacsanayn dastuurka dalka wareegtada ka soo baxday xafiiska siihayaha madaxweynaha maxamed cabdillaahi farmaajo waxaa gaashaanka u daruuray guddoomiyaha aqalka sare cabdi xaanshe cabdulaahi kaas oo sheegay inay tahay waxba kama jiraan maadaama aan aqalka sare lasoo marsiin sida sharcigu qabana ay tahay in lasoo marsiiyo hase ahaatee farmaajo ayaa gebi ahaanba ka tilaabsaday farmaajo ayaa waxa uu doono samaynaya isla markaasina sharci iyo sharci darraba wixii asiga la saxsan waa uu ku dhaqaaqayaa dhinaca kale ra'iisul wasaare Roble oo furay shirka guddiga farsamada qabanqaabada shirka wadatashiga qaran shirkaana hore loo shaaciyay inuu berito furmayo ayaa maanta si rasmi ah u furmay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen Roble ayaa furay shirka guddiga farsamada ee qabanqaabada shirka wadatashiga qaran oo kulankoodii ugu horreeya ku yeeshay magaalada Baydhabo ra'iisul wasaaraha oo habka fogaan aragga ah uga qayb galay shirka ayaa guddiga kula dardaarmay in ay si hufan oo daacadnimo ah u gutaan shaqada loo igmaday ra'iisul wasaare Roble ayaa kula dardaarmay guddiyada in ay keenaan xal buuxa oo ku aadan shirka wadatashiga dowladda dhexe iyo maamulada dalka waxa uu sidoo kale u soo jeediyay in dhinacyada kala duwan ay muujiyaan tanaasul si loo gaaro xal waara haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah guddiyadan oo lasoo kala xulay isla markaasina labalaba laga soo kala xulay miyay ku heshiin doonaan waxyaabihii ay ku heshiin waayeen madaxda dowlad goboleedyada farmaajo iyo gobolka banaadir taasi waxaa la yidhi waa dheedheesha oo wado ilaa iminka madaxweyne farmaajo oo wakhtigiisa dhammaaday isla markaasina waxa uu doonayaa guddigani inay mar kale isa soo khilaafaan ee ku soo kala tagaan wakhtigan oo sidaa ku sii dheeraysto sharci darana uu ku joogo filla Soomaaliya fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya banaanbaxa jimcaha afgembi mise awood tijaabin bay tahay
cabsi xoogan oo soo wajahday shacabka ku dhaqan muqdisho kadib amni darro qaraxyo iyo dilal isdaba joog ah oo ka dhacay magaalada muqdisho waxaa taasi u dheer banaanbaxa ay iclaamiyeen musharaxiinta mucaaradka inay qabanayaan afar cisho kadib oo jimcaha ku beegan tahay dibadbaxaasi ayaa ujeedkiisu yahay mid lagu doonayo in farmaajo fila soomaaliya looga soo saaro taas oo laga cabsi qabo isku dhacyo ciidan islamarkaasina ilaa iminka dalabkii loo diray hay-adaha ammaanka aysan ka soo jawaabin musharaxiinta oo walwal xoogan ka qabo in haddii banaanbaxyadaasi soo baxaan loo adeegsado ciidamo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka banaadir cali cabdi wardheere calijeeb ku jira ayaa hadal u muuqda hanjabaad ku socoto mucaaradka soo saaray sheegayna in amniga caasimadda iyagu u xil saaran yihiin waxaysan ka warqabinna aanan la samayn karin ayuu yidhi islamarkaasina taas oo u muuqata inuu si toos ugu hanjabayo midowga musharaxiinta mucaaradka tan iyo 8 Febraayo markii xilka uu ka dhacay madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo dalka ayaa jahwareer siyaasadeed galay iyadoo hore markii hore la isku fahmi waysanaa arrinta ku aadan hanaanka doorashada ee dalka ka dhacaysa sida muuqata fila soomaaliya ayaa u diyaar garowday ka hortagga mudaharaadka ay mucaaradka ku dhawaaqeen in jimcaha 19-ka bishaani ka dhaco fagaaraha daljirka daason ee magaalada muqdisho hase ahaatee hadalka ka soo yeeray guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ayaa u muuqda mid hanjabaad leh islamarkaasina warar qaar ayaa sheegaya codsigii ay direen midowga musharaxiinta mucaaradka weli laga soo jawaabin taas oo ah in ay dalbadeen mudaharaad nabadgelyo ahay qaban doonaan taas oo ilaa iminka cabsi xoogan laga qabo mar haddii loo soo jawaabin in musharaxiinta mucaaradka iyo shacabka taageersan isku soo baxaan halkaasi rasaas la hubiyo islamarkaasina dhaawacyo iyo dhimasho ay ka dhacaan taasina ay sababi doonto in gacan ka hadalka uu sii ballaarto islamarkaasina ciidamada midowga musharaxiinta mucaaradka halkaasi ayagana xabad bilaabaan dadka siyaasadda daraaseeya ayaa waxa ay leeyihiin haddii banaanbaxaasi la hor istaago ama loo soo jawaabi waayo warqaddii ay direen midowga musharaxiinta mucaaradka ee ahayd in ay banaanbax nabdoon qabsanaya halkaasi waxaa si cad u caddaanaysa in meeshaasi dagaal uu ka dhici karo si kastaba ha ahaatee lama oga ciidamada ay soo adeegsan doonaan fila soomaaliya kol haddii uu soo hanjabay guddoomiye ku-xigeenka amniga calijeeb ku jiray islamarkaasina aana la ogeyn wixii dhici doona maalinta jimcaha ah dhinaca kale guddiga farsamada ee khilaafka doorashada oo baydhabo shir uga furmay iminka magaalada baydhabo ee xarunta gobolka bay waxaa maanta gaaray guddiga qabanqaabada shirweynaha wadatashiga qaran waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliin ka tirsan maamulka koonfur galbeed xubnaha guddiga oo ka kooban 14 xubnood ayaa ka kala socday dowladda soomaaliya dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir waxaana baydhabo uga furmay shir gogol xaar u ah shirka wadatashiga dowladda iyo dowlad goboleedyada si rasmi ahna u furmi doono berita sida warbixinta lagu sheegay kulankan ayaa xubnaha guddiga farsamada uga hadlayaan waxyaabihii keenay fashilkii ku yimid shirkii somareeb 4 isla markaasina uu rajaynayo in madaxda ay qaadan doonaan waxyaabihii ka soo baxay shirkaasi wararkan helayno ayaa sheegaya in shirka ay si dhow ula socdaan xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya soomaaliya iyagoo dammaanad qaad ka noqon doona wixii lagu heshiiyo shirka wadatashiga dowladda federaalk dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir ayaa maanta qorshuhu ahaa inuu furmo hase yeeshee dib ugu dhacay sababo la xiriira in la sugo qodobada ka soo baxa shirka maanta ka furmay magaalada baydhabo oo hordhaca u ah shirka berita dhinaca kale mas-uul ka tirsan maamulka puntland oo iscasilay agaasimaha guuda wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka puntland faysal cabdullaahi warsame ayaa waxaa la sheegay inuu xilka iska casilay wararka la helaya ayaa sheegaya in shalay uu warqadda iscasilaadda u gudbiyey isla markaasina laga aqbalay waxaana warar kala duwan ay ka soo baxayaan sababta keentay iscasilaaddiisa wararka ayaa sheegaya in sababaha uu isku casilay ay keentay wadashaqayn xumo soo kala dhex gashay isaga iyo madaxda kale ee wasaaradda maaliyadda puntland agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda puntland ee iscasilay faysal cabdullaahi warsame ayaa xilka agaasimaha waxaa loo magacaabay bishii julaay ee sanadkii 2019 horey ayaa xukuumadda puntland ee uu hogaamiyo saciid cabdullaahi dani waxaa isaga casilay mas-uuliyiin isugu jira wasiiro agaasimayaal iyo taliyaal ciidan calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid